سياسيينتا او تاليسا دادك الرئيب شاق السحاب او موسى كميدي هاي ايا واحي او بدايهين كو اي كقو حيسو عقداد حيقدي ايو قبيل نعايب انا او نيكان لسو شقية هشتيس بان لقلا رنتيني وينو سياسيا او روق عداية بوها واحك استو قبانا ديبو ديگان ايي عقداد ديسا ايو قبيالد ديسا انا قرسان ايا بلسا ايماتن كي موسى ايا سورتا قلو هاي dadku iyaga oo isku wax aaminsan ayay hadana kala nidaam iyo xishood u cayeen anigu ninka la soo shaqeeyay heshiis baan la galay heshiis aha inaan wax wada yeelano Soomaaliland la wada yeesho oo aan la kala yeelan ayaynu ku heshiinay wooga continuino siyaasiya oo ruug cadaayb u aha wax kastoo qabana dib u dhiganayay aan sida muuse banaanka keenay uqdadiisa iyo qabyaaladiisana qarsanaya waxaan anigu yeeli lahaa iyo wuxuu isagu yeeli lahaana isagu xil wareejintii wuxuu ku wareejiyay muuse muusana daaqadu ka tuuray wixii aanu kula heshiinay iyo wada lahaanshihii aanu doonaynay in meeshan laga abuuro wuu diiday marka marti ugamaan ahayn anigu inaan isaga lamaan joogin martina umaan ahayn wax gaar oo ka bariyay ama kula joogina ma jirin wixii aan doonayay waxa ahayd anagoo siman oo wax wada leh inaannu hargeysa wada joogno mar uu ogolaan wuu diiday taasaan kaga soo maqnahay taasaan go'aankeeda imika ku taagnahay taasaan ku goostay in talada dadkayga aan ka mid noqdo oo la mid noqdo Soomaaliya waa maamul goboladii ugu go'aanta waxaan ku sheegay inaannu anagu doonaynay in meel la wada leeyahay aanu ka dhigno Soomaaliland way suurtagal weydii meel la kala leeyahay bay noqotay muusana taasu jeclaystay taasaan la wadaynaa waxna ma wada lihin Soomaaliland waa magac waa dhulkii Soomaaliyeed Soomaaliland protectorate hadii laga dhigo anagu qayb ka maadaan ahayn anigu systemka ka tirsanaa maamulka Muuse ka maan tirsanayn waxaan ka tirsanaa siyaasiin SSC ka soo jeeda oo isku dayaysa bal in ay Soomaaliland dhanka wanaaga u eegto u rogto ka dhigto wax la wada leeyahay balse imaatinkii muuse ayaa suurtagelin waayay inaannu sii wadno isku dayga aanu isku daynay inaannu Soomaaliland ka dhigno wax dadka reer waqooyigii wada yeeshaan oo ka dhexeeya caqliga uu shalay ku hadlayay ayaa naga hor yimid marka ma aha caqli aanu ku wada joogi karno ka muuse ku jira marka isku day bay ahayd ninka ragiina kullayba waxa muhiim ah colka warf ma lagu dayay si uu u gaaro ujeedooyinka uu leeyahay marka ujeedooyinkan uu lahayn waxa ahayd ummadan walaalahay wada laalatay bal in wax laga dhaxaysiin karo tiina way suurta geli kari weyday oo waxay u suurta geli kari weyday siyaasiyiinta u talisa dadka reer Sheekh Saxaaq oo Muuse ka mid yahay ayaa waxay u badan yihiin kuwo ay ka guuxayso uqdad xiqdi iyo qabiil nacayb kuwo aaminsan ama aaminsana inay gacanta sare leeyihiin oo aanay u baahnayn in wax ay la yeeshaan dadka deegaanada ku wada nool kuwo aaminsan in mar walba dadka reer Sheekh Saxaaq ay meesha leeyihiin kuwa aaminsan inay u soo halgameen oo ay iyagu meesha halgankoodii ku haystaan kuwa aan doonin in wax lala yeesho ilaa haddana aaminsan in ay meesha iyagu leeyihiin.